daawadayaasha ina sharafta badan leh meel kasto aad joogtaan iyo si walba aad ino daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan bartayda gaarka ee YouTube-ka iyo wararkii la yaabka ee adduunka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan iyo qodobada halqada koowaad ee wararka la yaab. Qodobada aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah wax ka ogow tuulo ay ku nool yihiin dadka aysan ku dhicin cudurrada kansarka iyo sonkorta. Tuulo ku taala waddanka Ecuador ayaa la ogaaday in dadka ku nool aysan marnaba ku dhicin cudurrada kansarka iyo sonkorta nooc kasta oo cuntada cunaan iyagoo aan wax walwal ah ka qabin cudurradaasi. Shaki la'aan, bani aadamka maanta jira wuxuu ku daba jiraa inuu raadiyo dawadii lagu daaweyn lahaa cudurka kansarka oo ka mid ah cudurrada ugu halista badan, kaas oo sanad kasta ku dhaca dad aad u tiro badan, badnaana si la mid ah cudurka sonkorta. Laakiin waxaa jirta tuulo aan marnaba cudurkan ka cabsi qabin dadka ku nool, waxaana u sabab ah cudurka loo yaqaano Laron syndrome, kaas oo koritaanka yareeya. Qofkii qaba cudurkan ma dheeraado, laakiin difaaca jirka ayuu xoojiyaa. Waxaana cudurkan la ogaaday bartamihii kontumeeyadii, waana sababta keentay in dadkaas gaagaaban aysan marnaba ka cabsan inay ku dhacaan cuduradaasi. Dhammaan dadka tuuladaasi ku nool ma jiro mid qaba cudurrada sonkorta iyo sidoo kale kansarka, iyadoo ay xusid muran tahay dadka adduunkan ku nool ee cudurkaasi qaba ay yihiin 350 qof oo ay qayb ka yihiin dadka tuuladaasi ku nool. Qodobka labaad, Roberto Wadlow waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa shaqsigii ugu dheeraa ee adduunka soo maray, isagoo dhererkiisi lagu qiyaasay 2.72 mitir, halka Chandra Badru Dangal oo loo aqoonsaday ninkii ugu gaabnaa ee taariikhda adduunka soo maray wuxuuna dhererkiisi noqday 54.6 sentimitir. Laakiin ka waran haddaad ogaato inuu dunidan soo maray qof labada xaaladoodba soo maray, nin u dhashay waddanka Austria, kaas oo lagu magacaabo Adam Reiner, ayaa la kulmay xaalad la yaab leh. Wuxuuna dhashay sanadii 1899, wuxuuna ahaa mid aad u gaaban, sidoo kale aad u caata ah. Dhererkiisu wuxuu ahaa markii 18 sano jir ahaa 122 sentimitir, laakiin waxaa xusid mudan inuu isbedelay markii 21 sano jir noqday, kadib markii dhererkiisa si xawli ah u shaqeeyay isagoona noqday 32 jir markii uu ahaa 218 sentimitir ayuu gaaray. Baaritaano lagu sameeyey ninkan intii u dhexeysay 1930 ilaa 1931 waxay dhaqaatiirtu ay ku ogaadeen inuu la dhibaatoonayo barar soo wajahay qanjirka dhuuxa, taasoo ku kaliftay in hormoonka kuriinkiisa si xawli ah uu u shaqeeyo aadna u dheeraado ninkan. Taasi waxay ahayd sababta keentay in Aadam uu aad u dheeraado, sidoo kalena uu yeesho lugo iyo gacmo waaweyn, gafuur weyn iyo ilko kala fog. Qodobka saddexaad, ninka ugu hantida badan waddanka China ayaa raadinaya qof dhaxla hantidiisa, taasoo la sheegay inay ka badan tahay $122 bilyan, kadib markii wiilkiisa uu diiday inuu dhaxlo hantida tirada badan ee aabihiisa. Wang Chilin waa ninka ugu hantida badan ee Chinaha, wuxuuna leeyahay shirkado fara badan, isagoo dhalay wiil 30 sano jir ah oo lagu magacaabo Wang Xiong. Hase yeeshee wiilkiisa ayaa badiiday inuu dhaxlo aabihiisa, hantidaasina uu la wareego. Arintan ayaa cirka isku sii shareertay, maadaama ay tahay arin la yaab leh in qof dhan uu diido inuu dhaxlo aabihiisa, taas oo la yaab ku noqotay dadka intoodii badan. Aabaha dhalay wiilkan hantida diiday ayaa saxaafadda u sheegay in wiilkiisa uu weydiisay sababta uu ku diiday inuu dhaxlo, wuxuuna ugu jawaabay inuusan rabin inuu ku noolaado qaabka aabihiisi ama nolosha aabihiisi oo kale. Hantiilaha ayaa hadda shirkadihiisi dhexdooda ka raadinaya ciddii qaadan lahayd ama la wareegi lahayd hantidiisa. Muranka xaasaska iyo dhimashada degdeg ah xiriir miyaa ka dhexeeya? Natiijo la yaab leh. Warbixin ay soo saartay jaamacadda Arizona ayay ku sheegaysaa baaritaano ay sameysay in xaasaska isqaba ay badanaa muran ay murmaan.
warbixin ay soo saartay jaamacadda Arizona ayay ku sheegeen baaritaano ay sameeyeen in xaasaska isqaba ee inta badan murma markii mushaakil soo wajahay ay xaalad caafimaad ahaan ay ka fiican yihiin kuwa dhibkoodu qarsada ee aan murmin. Inkastoo dadka intoodii badan ay u arkaan muranka badan wax lagu daalo amaba laga fiican yahay, haddana warbixintan waxay sheegaysaa in dhanka caafimaadka marka loo fiiriyo dhimashada kadiska iyo weliba dhibka oo la qarsado uu xiriir ka dhexeeyo. Baaritaankan oo lagu sameeyey 192 xaas islamarkaasina la weydiiyey muddo 32 sano waxaay natiijadu muujisay in xaasaska dhibkooda qarsada ay dhimashadoodii tahay 35% nimanka, halka dumarku ay tahay 18%. baaritaankan oo nuuciisa ahaa kii ugu horreeyey ayaa waxaa lagu sameeyey waddanka Mareykanka. Sidoo kale qodobada kale aad ku daaban doontaan wararka layaabka waxaa ka mid ah maxaa sababa khilaafka joogtada ee soo kala dhexgala ninka iyo naagtiisa. In badan oo qoysaska ka mid ah ayaa maalin kasta wajaha xaalado khilaaf dhexdooda iyagoo bartanka ka gala mashaakil tiro badan. Arrimahaasi qaarkood waa kuwa iska fudud oo qoyska ka gudbi kara, halka qaarkoodna ay yihiin kuwa culculus, badankoodna furiin ku dhammaadaan. inkastoo sida aan warbixinta hore aan idinkugu sheegnayba in khilaafka qoysaska uu yahay mid aan caafimaad ahaan wanaagsaneyn, maadaama labada qofood ay ka dhigayso kuwa toos isugu xiran, maadaama ay mushkiladoodii toos u baranayaan. haddana mashaakilka qaarkood muranka joogtada ah waxa ay sababaan burburka qoyska, waxaana ka xusi karnaa mushkiladaha soo socda arrimo maadi ah, waana kan ugu badan maadaama dhaqaalaha uu yahay waxa qoyska uu ku tiirsan yahay. howlaha guriga iyaguna qayb ayay ka yihiin mashaakilada joogtada ah. tarbiyada caruurta iyo qaabka loola dhaqmaayo waxa ay kaalmaha hore ay kaga jiraan mashaakilada joogtada ah. saddexdaasi arrimood waa kuwa ugu badan ee qoyska ay ku murmaan kana munaaqashoodaan, waxaana inta badan tanaasul laga rabaa ninka si uu xal u keeno haddii kale xaalada fara badan ayay ka bixi kartaa. daraasaddu waxay sheegaysaa in celcelis ahaan qoysaska sanadkii murma ay ku qaataan 8,000 daqiiqadood sanad walba, waxayna u dhigantaa 11 saacadood bil kasta, taasoo ka dhigaysa in 2 saacadood iyo bar isbuuc kasta ay murmaan. qodobka ugu dambeeya waa qodob la yaab leh sababtoo ah habeenay dhan ayaa ku fariisatay ninkeeda kadibna waa u dhintay. Wendy Thomas oo ah habeenay 44 sano jira una dhalatay waddanka Mareykanka ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay dishay ninkeeda. habeenaydan oo ku nool mid ka mid a gobollada Mareykanka ayaa waxa ay gashay kiis dil heer 3aad kadib markii ay ka takhallustay ninkeeda Wanda oo miisaankeedu yahay 133 kilogram ayaa dishay ninkeeda oo lagu magacaabo Kino, kaasoo culayskiisu ahaa 57 kilogram, waxaana 2 jibaar ka badan culayska ninkeeda. sida qareen ninka u doodayay uu sheegay, naagtan ayaa markii hore ninkeeda u adeegsatay miis meesha yaalay kadibna mindi ayay gacanta kaga dhaawacday oo ugu dambeyntii madaxa ayay caloosha ka saartay ilaa ninka uu tabardari dareemo kadibna uu geeriyoodo. waad ku mahadsan tahay daawashadaada xalqada koowaad ee wararka layaabka barteyda Maxamuud Jamuuni. waxaan mar walba kuu soo gudbin doonaa arrimo layaab leh xalqooyin badan, annagoo ugu yaraan 5 qodob oo layaab leh kuu soo gudbinayna maalinkii. fadlan qaybta hoose ee commentiga noogu soo gudbi aragtidaada iyo sidoo kale qodobada aad ka heshay, waana sii wadi doonaa wararka layaabka. waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa barta filimsida.net oo inta badan aan ka soo xigano sheekooyinkeena. mahadsanid.